سود وين أنا ما تانو تاجنا هم شر حيقة مدح وين عبد الرحمن عبد الله عبد الرحمن عرا حن الله أنا تضرب سنة حرقة تضرب سنة قرندبسة تضرب سنة قو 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 قويسة تضرب سنة بلا بلا والله قب حيا دل مديسن دل مديسن عرا وحن الله أنا هاي نارتون باكو هداي تضرب سنة إن شاء الله بإذن الله وحن قلي دانا عرك عنا كدي دانا وحن الله أنا هاي موسو هل كان وحبك كوما يا لان واي كادا ما تديب waxaan leenahay murashax ku soo dhawow gacmo furan iyo gobolka Murujeex ay isku dhan een waxaan leenahay madaxweynaha hadda xilka haya waxaan baa isku diyaarinay Saban Muusow inaad xilka sinimada ku wareejiso billahi tawfiq waxaan salaamayaa umada reer Soomaaliland dhamaan waxaan leeyahay guul iyo gobnimo waxaan soo dhaweynaynaa maanta madaxweynihii mustaqbalka madaxweynihii naxariista madaxweynihii waxaan ku ritaabka madaxweynihii mideeyaha madaxweynihii waxaan ku ri umada ayaan soo dhaweynayna waxaan leenahay mudane madaxweyne ku soo dhawow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii oo ku taagan waxaan u leenahay Cabdiraxmaanow intaad soo socotana Allaha ku soo nabadgeliyo annagana nabadgeliyo Allaha nagu ka soo gaarsiiyo insha Allah bismillaahi kariim waxaad noo qabanayso ku sheegi maynu waad garanaysaa madaxweyne soo dhawow baan ku leenahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan isbeddel doonka annagu waxaan leenahay soo dhawow gudoomiyahan soo dhawaynayna waxaan leeyahay dadku waxaad maqlayeen kaadhadkooda iyo waxba laga ibsanaya kaayagu waa soo dhawaysanay waa diyaar waxaan leeyahay mid walba jeebkaaga ku hayso qaar la lahaa waa ibsanayaan baan maqlayay waxyiibi ma jiraana nin walba mustaqbalkaaga kuubsabaan ku leeyahay isbeddel doonka halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliland dhammaan mucaarid iyo muxaafid ba aniga arkaygu waa mucaarid iyo muxaafid ba si ay u hagaagto jiritaanka Soomaaliland waxaan u baahanahay dad midaysan iyo dal midaysan waxaan ku duubayaa insha Allah bismillaahi kariim maasiiro gaaban oo ugu taray galay Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay duruufaha ku haystiyo danta kugu cuslaatiyo taalaa dhacaagaba isagaa dareensano xaqiiqa daboola kaaga rogaya daaha marka diigu u ciyo daakiraada subaxdii dib u seexan maaye dadaal wuxuu igsanayaa dowladaha horumaray sidoo kugu darila shacabyo dareeno adiguna maduu codee madaalaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah Ciro waxaanu taaganahay yoom ciideed waxay aniga ila dhigantay anigoo carafa xajkii anigoo taagan ayay ila dhigantay odhan maayo musharaxa madaxweyne waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka ilaahow guul iyo gobonnimo ayaan iyo aakhirada jannadii baan ilaahay u weydiinayaa anigu waxaan ahay abwaankii xisbiga magacayga waxaa la ilaahay Cabdi Nuur Guuleed waxaan ku magac dheeray abwaan Malabeeye halkan waxaan ka tirinayaa tixi baan ka tirinayaa ama laba abdiina ciroomiyuu ku caashaqaye cadceed soo baxdiyo waxaad u tahay dirirka cawleedee cadceed soo baxdiyo waxaad u tahay dirirka cawleedee kugu curatay guushii sidii caadiga ahayde isbahaysigeenna camiran caalamkuba yaabiye codku adiga mooye nin kale waa ka caariya caynaanka noo qabo أضعف ما أضغب إرسينا عيمن كوكي جيو عين بكو فولي صدن صنع قبضي حدنا يعابيكي جبي عدود موجين حاشقي عارف كاي عدكو هذيك موية ننك لواك عاري إسباي سيجينا عمرن عالم كوبايا بي كوكو عراتي قوشي سيدي عادي قايدي عينان كنو غبو أضعف ما أضغب aynaan ka noo qabaada caafimaad qaba sida geed caleen iyo midhiyo buuxu ceegaago oo ciid cad hoostiisu tahay lagugu ceeriyoonye caynkii asxaabtaadna flaawlaca waysaaye codku adiga mooye nin kale waa ka caariye caynaan ka noo qabo adaa caafimaad qaba arradii garduuro gudguda culusi maan sheeyey oo waqal aroortii curtiyo mayay ku caadoobay
وغرارتي عرتي يوم يكو عادو بي عصب كي يكيدها بحاد نولا عينتاي عشر لقو الدوابات تهي عانا نباتي دي هديقا عوالو نفلوكو عمامة دي ادكو هديقا موين نمكلاوا كعاري عينا كنو غبو اضعف ما اضغبا كاسوان بيت ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوالا هين واقوشي وايشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حافيسكاقا ايو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121